aaiyaahalkanwaa dalmarns kusoo dhawaada wararkii ugu dambeyasoomaaliaiyocaalamqdobaagu waaey wara xiigad ku daawan doontaa waaqeyb k noqa cdnadanab edowla goboleedk puntland oo cadeya mowqifkooda rasmiga ee ku aadan khilaafka ka dhashay arimaha doorashooyinka kadib go-aankii kasoo maxay isimada dhaqanka dowlad goboleedka puntland xiisad adag oo ka taagan gudaha magaalada garowe markale iyo dadhaqaaqyo ciidan oo halkaas laga dareemayo hadaba maxay tahay go'aanka adagay gaareen imada daqan kaas kagasii darayaaayi qdeenmiyaa la dibdhigaya waqtiga doorashada puntland lagu talagalay in la qabto maxayse ka dhigantahay in xiligan ay la saftaan go-aanka saciid cabdulaahi deni hiysimada qaarkood oo durbaba sheegay in qaar kamid qodobadooda laga laabanayo iyo ciidamo fara badan oo lagu hareeriyey guryaha ay ka degan yihiin gudaha garowe dhadhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socday iyo fariimo degdega oo dowlada soomaaliya markaan ay ka dirayso xaalada adag ee halkaasi ka taagan wararki ugudabeykusaabsan ayaandinsoo gudbiqalwark iigaaoo ciidamada dowlada federaalk soomaaliya oo kale dhexgalay beele ku dagaalamaya deegaano katirsan gobolka shabelaha dhexe xiisada oo markale cirka isku sharaartay iyo qaar kamida beelaha abgaal oo sheegay in dagaalkan ay dabada ka reexayeen gacmo shisheeye oo lacag ku bixinaya hadaba miyey dowlada soomaaliya ay go-aan degdega arintaasi ka gaartay xalke ayuuse ku dambeeya tilaabadii u qaaday cali gudlaaw xuseen madaxweynahadowla goboleedka hirshabele og ksaabsanhalkan ayaad ku daawaoontmuqoa بده تسيده تقدر إنه جحرا مرول بهلا حقها إمعلومات كا على أساس تجي أهل كان يعني كل واحد عندك نا سبسكرايب سارو haddii aynu ku bilowno ntaliska ciidanka danab ee dowlad goboleedka puntland ayaa cadeeya mowqifkooda rasmiga ah ee ku aadan sababta ka dambeysa in dhadhaqaaqyo hubeysan ay ka bilaabaan gudaha magaalada caasimada u ahgarowe ee dowlad goboleedka puntland waxay sidoo kale ciidanka saraakiisha hogaaminaya ay ka hadleen go-aanka dhowaan si lama filaana kaga soo baxay isimada dhaqanka dowlad goboleedka puntland kuwaasi ay shirar kaga socdaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi taliska ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee danab ee dowlad goboleedka puntland oo warsaxaafadeeda soo saaray ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkasi gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka puntland daliska ayaa ugu horreyn waxay soo dhoweeyeen go'aamadii ay soo saareen isimada dhaqanka kuwaasi oo ku taliyey in doorashada ay ku dhacdo waqhtigeeda lanana markaasi soo xulo in xdan iyo lixda xildhibaan ee markaasi madaxweynaha dooranaya iyagoo sheegay in aan markaasi laga gaarin doorasho qof iyo coda lagana rabo markaasi maamulka cusub sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu dhiso daliska ciidanka kumaan dooska dowlad goboleedka puntland

xisada ka tagan gudaha deegaanada maamulka puntland sidoo kale bulshada reer puntland iyo sidoo kale daneeyaasha siyaasada gobolka ayay sheegeen inay u cadeynayaan in ay aqbalaan go'aamada isimada dhaankaayiiin kuwa markaayagugobonibadon a sida ay raaciyeen waxana sidoo kale heegee in qoraakan soo baxayuyaa mid markaa lagu jaangeyn karo muranka siyaasaeed ee xiligan taagan arintaasi ayaana dhabarjabin weyn waala yutayciid cabdulaahi deni iyodhinacya kal ee maamulkaasicdaeao fainu dira shacabwenaha waxayna ugu baaqeen inay taageeraan bayaankakasoo baayimaggu wu talisku markaas seegay inaka digayaan in puntland aysii wado tilaabooyinka ilamar rq dastuuria adeganada maamulkas geli karaan taasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto amni daro iyo sido kale fowdo iyo alalaaso siyaaseed oo degaada puntlad aygacanta la galaan waay sidoo kale sheege inaka digabatyiihosemaamula

isla markaana lacaga lagu bixiyey gebi ahaanba shirarka ka dhacay garowe ayaa intooda badan la sheegay in la kansalayo qodobada laga soo saarana ay yihiin kuwa lagu muransan yahay durbaba waxaa bilowday qalqal markaasi sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo simada buntland dhexdooda laga abuurayo kuwaasi oo qaarkood loo sheegayo inay isaga laabtaan tilaabooyinka ay qaadeen isla markaana gebi ahaanba la jaangooyo arimahan maadaama aysan jirin xiligan wax tilaabo ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhaqangelin karo gaagdawe waaala socot wararka dalmarnayus markaana khadyaanegna dowlada federaalk soomaaliya ayaa ciidamadeeda dhowaan loo xil saaray colaad markaas kasoo cosbanaatay qeybo kami gobolka shabeellaha dhexe waxay qaadeen tilaabo cusub oo meesha looga saarayo dagaalbeeleedyada markaas dhexmaraya dadka walaalaa deganadasi wadadaga ciidanka daraawiisha boolisk somalie ooarintan markas u xilsaaray daliska ciidanka booliska soomaaliyeed una diray deegaano hoos yimaada degmada cadale ayaa waa la seegay maleeshiya beelad halkaasi ku dagaalamayey dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidankan oo gaaray markaasi ndhammaanba na tuulooyinka iyo deegaanada n kale ah markaasi cadow uul na garasweyne xaajicali iyo sidoo kale markaasi ceel muluq ayaa waxa ay sheegeen in ay kala dhex galeen dhammaan beelahaasi sidoo kalena diriirtan sida ugu dhaqsiyaha badan la doonaya in lagu joojiyo ciidanka ayaa sheegay inay aruuriyeen markaasi hub laga qaaday qaar ka mida maleeshiyadii ku dagaalamayay deegaankaasi iyadoo taliyaha daraawiishta boolisa sareeye guuto cabdulaahi mire uu markaasi dadka ku dhaqan deegaankaasi ku amray inaan la aqbali karan in waxuba lagu dhex qaato deegaanadaasi taliyaha oo markaasi goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan xilligan ay qaadayaan tilaabo walba oo ku aadan shaqhsiyaadka sameynaya xadgudubyooyinka joogtadah iyo sidoo kale kuwa ka hor yimaada dadaalada nabadeed ee ciidamada ammaanku ay wadaan maadaama xilligan la isku raacay in colaadaasi gebiyahaanba la joojiyo wararka ayaa intaas ku daraya in xaaladda deegaanada ay ku dagaalameen dhinacyadani ay markaasi aad u soo laalaabatay ayadoo lagu amray in dadka markaasi ay isa dhex maraan isimadana markaasi ay si nabada arintaani kaga wada shaqeeyean dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowaan si aada kaga hadashay dagaalka qabaa-il ee ka socda gobolada shabeellaha dhexe xiiraan iyo galgaduud iyo mudug oo hubbantila-aan markaasi ku abuuraya dagaalka dowladda soomaaliya ee kula jirta shabaab dagaaladan ayaana ku soo aaday xilli dowladda ay qorshaynayso in dhowaan u bilowda wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan ayadoo heer gabangaba-a uu marayo wejigii hore ee dagaalka kaasi oo deegaano iyo degmooyin badan dowladda soomaaliya ay kaga xoreyso shabaab guud ahaan daawadel wararkii aad kala socoteen dalmorneus waa nagayntaas daawade muuqaalkan hadduu kusoo gaara si shier gre nagu soo biri qayb ka naqo saaxiibada sida joogtadaa nagu xiran oo hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno wixii fikirkaagana waxaad nagu reebi kartaa qaa'ibta hoose ee kommantiga